madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay goobtan oo loo qorsheeyay inay noqoto hooyga taariikhda qaranka ee Soomaaliland horena uu ahaan jirtay goobta khayriyada ee magaalada Hargeysa munaasabadan dhagax dhigo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ganacsato abwaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka socday iskugu jiray ayaa ugu horreyn waxa madashan ay ka hadlay oo hadallada ibo furay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland waxana hadalladiisi ka mid ahaa runtii waa munaasabad aad iyo aad loogu farxo maanta oo halkan la dhagax dhigayo hooygii taariikhda qaranka Soomaaliland oo runtii muddo fara badan oo aynu soo marnay aan wax xeedo rasmi ah laga hayn meel loogu hagaago waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo maanta inoo dhagax dhigo hooy taariikhdeeni loogu soo hagaago dhankooda waxa iyaguna madashani ka hadlay abwaanada yuusuf shaacir iyo sidoo kale muuse cali faruur oo iyaguna dabcan soo bandhigay taariikhda ay goobtan leedahay waxaana hadalladooda ay u dhignaayeen sida tan marka in badan baanu sheegnay in loo baahan yahay meel ummadda wixeeda lagu kaydiyo maalinba tv ama idaacadba cidla naga hesho oo maxaad haysaay oo in yar nagala cararta laakiin meel wanaagsan wixii laisugu kaydiyo aad bay muhiim u tahay weliba waxaan lahaa soomaaliland oo qura maahe dee bulshada afka soomaaliya ku hadasho oo dhan bay u noqonaysaa meelay taariikhda ka qaadato taariikhda halkan waxaa ka horreeyey magaalada Hargeysa sakada aqal kala baxlayn wada cariis yaryar bay ahayd sakadan aqalka u baxleeya aqalka sakadaana u soo kooreeya waxaa jigeed ka dhintay magaalada wada cariis bay ahayd ayaa ninkii soomaaliga ahaa beeriyaal ka iibiyey beeriyaalka intuu rurufkii ka qaadan baxo jeegad keena balaya ceeddaasay ka caddaatay magaaladii oo dhan bay isugu timid kolkaa bay dhisnayn tanu meeshu bay dhisnayn dhankooda iyaguna waxa madashani ka hadlay gudoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland iyo duqa caasimada Hargeysa iyagoo dhankooda iyaguna sheegay inay jiraan qorshayaal kale oo ay magaalada Hargeysa gaar ahaan goobaha suuqa u dhow ay ku horumarinayaan waxaanu ku talagashanay insha allahu mustaqbalka soo socda eriyadan oo dhan inay noqoto Manhattan sida New York oo laga wada dhiso daraaro dheer qorshaha noogu jirta inaan sameyno Soomaaliland kareen oo financial hub ama xuduntii dhaqaalaha geeska Afrika si taa loo helo waxa weeyaan in loo weerkeediyo loo samaysto oo daara qurux badan oo dhaadheer oo xafiisi ah in eriyadan laga sameeyo iminka halka waxay nooga muuqda habshiil waxaan Islaam Bank Central Bankii inay saa u socoto ay noqoto dhulkii muxuu ahaa financial center kun ahaantii waxay sharaf weyn u tahay Soomaaliland guud ahaan khaasatan caasimadda annagu dowlad hoose ahaana qaybteyd inaan ka qaadano marka la dhisayo iyo inta magaalada ee downtownka la yiraahdo oo aynu isugu tagno ganacsato dowlad iyo dadweynaba taasi oo ah in aqaladana aqalo wanaagsan laga dhiso adeegyadiina ay dowladda hoose adeegyo wanaagsan ka dhisto ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo mikrofoonka lagu wareejiyay ayaa sheegay qaybo ka mid a taariikhda goobtani lahayd iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay goobtani soo kordhiso isagoo ugu dambeyntiina si rasmi ah u dhagax dhigay goobtani magacyaal badan bay soo martay cadiya raturaxmaan baabar la odhan jiray waxaa aada u haya taariikhdooda maalin aan ka dhegeystay isagoo daacadda ka shakaran laa brofeser saciid oo kanada degan oo aada usoo research gareeyey waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkan wax ka shaqeeya ama madax ka noqday ka soo baxeen malcaamad lagu dhisay carabiya diinta waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka dagaalkii labada adduunka bacdi dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii SNL ee guusha dhaliya dalka laga aasaasay oo lagu hogaamiyo qaybtaasi waa gawaaridan halkan iminka nimanka ciidanka dabadeed wixii xaggaa ka xigo iyo meesha ka hadlaya intan soo ka waxay ahayd naadigii ama golihii hindida iyo baaniyaalada waa soo wada gaadhay dad badan halkan jooga labadii libaax halkan ka soo warraa xagga hore labada libaax soo warraa iyagoo aan dhisnayn baan garanaysa aduu ma anagu labadii libaax baan soo gaadhay marka halkan waxaan doonayna ku ururno cilmiga aqoonta sayniska taariikhdeenni sayn u fikiri jirtay waxaanu qorsan jirnay adduunka maxaan ku dari karaa maxaanu soo kordhin karaa halkan waa in wax lagu sameeyaa uu googolka galaada Soomaaliland baa waxaa leh وخضر اسماعيل محمد خضر نبالي عد
عبد الرحمن قعيره وركه مقبهيه عالم قبل عاصتون فورتيفي هرجيسه كتا ديارادها اير جيبوتي waxay ku diyaarisay golka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari ku raaxada oo ku geynaya halka ay diyaaradu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee inta dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka shaashada kaaga muuqda Djibouti soo gaar